gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Jannaal Faysal Cali Waraabo maanta kulan warbaahineed ku qabtay gudaha gurigiisa ayaa waxa uu si qoto dheer u cilmiyeysan uga hadlay dhowr qodob ay ka mid ahaayeen socdaalkii uu dhowaan ku tagay dalka Nairobi. Hambalyeyn uu hambalyeeyey cid kasta oo ka qayb qaatay dejinta colaadii ciiraf ee lagu soo afjaray. Uu hambalyeyn uu hambalyeeyey madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wada hadal yeesheen isaga iyo jabhada ONLF taageero uu muujiyey guddida dabagal iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada. Waxaana ugu horreyn gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Jannaal Faysal Cali Waraabo uu ka hadlay isla markaasina uu halmbaliyeeyey cid kasta oo ka qayb qaatay damiinta iyo baqtinta shaqadii deegaanka ciilaf ee ka jirtay la soo afjaray. Madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu baaq dardaaran iyo waano uu diray, sidoo kale waxa uu ka hadlay kuna la qaatay jabhada ONLF iyo taariikhdeeda uu ku dheeraaday. Waxaan hadaladiisii ka mid ahaa: marka horeysa waxaan hambalyeeyey subxaanallaah dadkii kasoo shaqeeyey magaalada Saaye nabadii ciilaf weyn, waxaan leenahay ilaahay ka jirta saay siiyo beelihii amba qolankiisa haye si fiican gacanta ku siiyeena waan hambalyeynaynaa. Laakiin waxay u baahan tahay nabaddu nabad aan lahayn, waxa dadku ducaysan nabadii caano waa in dhulkaas la geeyaa horumarka la geeyaa baan leenahay. Dowladdu ka hawlgashaa nabadgelyada la adkeeyaa, ciidan midaysan reer Soomaaliya la geeyaa, shaqooyin laga abuuraa ayaan leenahay, oo nabadda la sustain gareeyaa baan leenahay halkaas. Waxaan iyagana hambalyeynayaa ninka loo doortay magaalada Saaye xisbiga Soomaalida Itoobiya Axmed Shide ayaan aad iyo aad u hambalyeynaynaa. Innaga horena waan u sheegay soonaha shanaad wuxuu inoo yahay siday Ruushka uu yahay bariga Ukraine ay u tahay 160 dadkeena ku nool. Waxaan leenahay in dadka Soomaaliyeed halkaas si cadaalad ah ay khayraadkiisa iyo khayraadka hadda soo baxay ku hor jireeba ay loo maamulo nidaam dowladeed oo cadaalad ku dhisan oo Soomaaliyeysan oo qabiilaysneyn in laga dhisaano jecelahay, nabadgelyana la siiyo dadka oromada ah iyo dadka reer Itoobiya oo dhanna. Waxaan dad diig iyo jaarnimo waa wadaaga in la isku diro qoomiyadaha, la isku kiciyo, oo adoo madax ah aad ka hawlgashid inaad qoomiyadu isdilaan si aad kursigaa u haysatidna. waxaan leenahay waxaas wax xaaraan weeye. Isagoo hadalkiisa si wata gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Jannaal Faysal Cali Waraabo ayaa waxa uu ka hadlay socdaal uu dhowaan ku tagay dalka Nairobi, muhiimadda uu daaranaa iyo weliba sidoo kale faa'iidooyinka iyo qodobada ay ka wada hadleen isaga iyo mas-uuliyiinta dalkaasi. Sidoo kale waxa uu ka hadlay isla markaasina taageeray warbixin ay dhowaan soo saareen guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka isla golaha wakiilada Soomaaliland, taasoo qeexaysa inay jiraan musuqmaasuq baahsan oo la xidha xukuumaddii hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Siraanyo. Sawa arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi: walaalkaygii aan tegay Nairobi saddex maalmood iyo afar taabeen ku maqnaa dhan qarnuun baheed, guul fiican baan kasoo gaarnay. Beentii lagu dhuriyey magaalada Saaye international community-ga waanu kasoo baabinay, sooliyo sanaagna in la wada dego waanu soo sheegnay, tugaraqan ee dalka sare Soomaaliland tahayna waan kasoo sheegnay, dudlan wax la ilaawo dal inaanu jirin waanu soo sheegnay, labada gobol ee Soomaaliya ugu bisaarsanaa ugu faqiirsanaa ugu dadka yaraaba ahaayeen inaanay waxba naga qaadi karayna hadday soo dhaqaaqaana aanu qabsan karno garowana waanu sheegnay. Xagga cumaamada halkaa la fadhiya ee sooliyo sanaag le anaga lehna waxaa leenahay ka daaya sheegashada, waa la ognahay sida dalka loo wada leeyahay, waa la wada leeyahay gobol qura oo Soomaaliland oo qabiil keliya degan ma jiro. Waxaan halkan iyadana jecelahay inaan aan ka hambalyeeyo guddida musuqmaasuq, dalkan musuqmaasuq iyo eex iyo qabyaalad ayaa ragaajisay. Taas waxay kaliftay in ubaxeeni caruurteeni ay naftooda ku horaan qabtaan magaalada Saaye Ilibiya. Waxaan ka xumahay inaan jaamacadda ka soo saaro fuaad la yidhaaha 2010-kii in maalin imtixaan lagu dilay. taas waxay ku tusaysaa quusta dhalinyarta inay taagan tahay. Quusta maxaa keenaya? Waxa weeye keenaya cadaalad darrada, qabyaaladda, eexda. Weli intaasaan jirin Soomaaliland mowjahani
gabagabadii khudbadiisaas ayaa gudoomiyuhu waxa uu kaga hadlay arrinka caare caaro oo ka mid ahaa ciidamada reer somaliland islamarkaasina ka goostay ciidankaasi kana soo jeestay dhanka maamulka puntland taasoo uu gudoomiyuhu ku tilmaamay wax laga xumaado waana kan isagoo arrintaasi ka hadlaya waxaan ka sheekaynayaa insha allahu tacaala arrinta caarraan sheegaya caarre caarre waxa weeye waa tilmaam xubuu inagu yahay marka ay jabaadi ka dhex samaysay dal da waxay muuqataa inay tahay dal magaalaysa mustaqbalkiisu aan fiicnayn innaga waxaan u aragnaa arrinta caare inay ahayd arrin la quursaday waxay ahayd in lagu daro arrintii ciil afweyn waxay ahayd arrinta wax dhalisay ninkaasoo ciidamada ka goosto waxay ahayd arrinta ay ka dhacday waxay nabaddii la waday in isna lagu daraabaxay baakeej la iska dhigay haddana waxaan leenahay oo abilgareenna caare somaalia way jirisaa nin mulkhumuluq leh ma burburin karo waxa fool xumo kuu ah oo taariikh xumo kuu ah inaad maanta cadowgii aynu cadowgeyna aan lahayd aan noo ahaayee dalkeenna ku soo duulay inaad tirahayd waxay siiyeen saldhig wa khadar ismaaciil maxamed khadar dhambaal muqbahiya caalamiga badaastan for t v magaalada hargeysa